madaxda xisaabta siyaasadda dalka ayaa kulan aan caadi ahayn waxa ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyaga oo baaq nabadeed u diray dadka hurinaya colaadaha. madaxda xisaabta siyaasadda ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada liddiga ku ah amniga caasimadda oo ay wadaan islamarkaana nabadda ay ka shaqeeyaan. sidoo kale mas-uuliyiinta xisaabta ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee soomaaliya in ay dardargeliso arrimaha doorashooyinka islamarkaana muddada labada sano ah ay ku suurtageliso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod. guddoomiyeyaasha xisbiyada tiir iyo shacabka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. habeenadii lasoo dhaafay waxaan ognahay in dareen badan ay magaalada ay ku jirtay dadkan social mediahana runtii ay ka qaateen dadaal weyn oo iska horkeena runtii. waxaa nasiib darro ah dadka kuleh mataqaan youtube-yada iyo social mediaha ku jira magaaladeena annaga dhex joogna waxaanaan ogeyn inay bannaanka noogu soo tabinayaan shanta qaaradood yurub iyo maraykan iyo mataqaana iyo afrika iyo eshiya meesha ay joogaanba ay ka soo tabinayaan war been ah oo ileyn saacaddaas ka bacdi waxaa bilaabanaya xabad meeshaas ha laisugu jira dhufeys baa laisugu jiraa xabadda laisu haystaa saacado ka bacdi waad arki doontaan waxa ummadda lagu kicinayay dadkii joogay magaalada ku noolaa 17 degmo dadkii ku noolaa xog aanay haynin ayaa youtube-yada iyo facebook-ga iyo twitter iska laisaga soo gudbinayay magaaladan inay gubato oy baaba'do dadaa ugu talagalay dadkii ugu talagalay qaarna gudahay ku jiraan qaarna bannaanka ay joogaan way qaybsan yihiin waa two sides marka in dadku isfiirisadaan oo aan qof fiirino ama aan qof macno hadda waxay dhali kartaa waad garan kartaano ka maanta wax fiiqfiiqaya berriba imaanaya isna saasaa loo fiiqfiiqaya laakiin anaga taa in laga gudbaan rabnaa in dalku aado nidaamka xisbiyada unbaa soomaaliya horumarna ku gaari kartaa kuna badbaadi kartaa. xisbiyada waad ogtay naqaalaa ka baxay, kharashaad baa ka baxay, juhdi badan baan gelinay inaan xisbinimo aan wax ku doonano wax ku dhacsano. laakiin ragga siyaasiyadda kuwii xilka hayn jiray iyo kuwa hadda joogaba ilaahay ma garansiin in xisbi ay aadaan. dadkan soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed innagaa mas-uuliyiin u ah, wakiilla u ah, haddaan xisbiyada nahay afkoodana ku hadli karnaa. waxaan u baahannahay inaan wixi hadda ka dambeeya shaqooyinka xisbiyadeenna aan dardargelino, dhaqaaqno, dadkeenni wacyigelino, bulshadeenna wax u sheegno. madaxdii kale ee ka socotay axsaabta siyaasadda ayaa dhinacooda adkeeyey muhiimadda nabadda ku wada noolaanshiyaha iyo in taxadar laga muujiyo dadka hurinaya colaadaha. anigu degaanka deganahay iyo suuqadara meesha la yidhaahdo nalkoodu waa isu muuqdaa degmadeeda aan ku dhashay iyo suuqadara waa isu muuqdaa nalkoodu suuqadara military base weeye hadda waa military base oo imaaraadku leedahay oo masaaradu leedahay oo israa'iil leedahay oo niman mercenary caloosha shaqaystayaal leeyihiin maalin baa lagu soo dhaqaajin karaa badda xikmadda lagu fakerayaana waxay tahay baddaas laga soo bilaabo meesha labada badood iska dhaafaan oo inagu adeganahay ilaa baabul mandab eritrea waxay doonayaan meesha inay qabsadaan waxaa lagu fakerayaa middaa weeye caqliyaddaas baa meesha ku fakeraya isaguna waa u bisil yahay laakiin dee wixii ka raaca waxaan filayaa dab hayna gelin aan maanta loo baahnayn dab ummadda ha gelin aan loo baahnayn dhimasho badan iyo burbur badan oo maanta ay yemeni ku jirto yemen ay ku jirto baa loo socdaa. Zakari Axmed Muuse, TVG Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.